شركه سم كيبل سم مارين نتويك ايا بل قديد وحي مغالده بربره حرونتو قوبل كالساحل اي كنتي حالي قل لباده انترنت كا اي مرابده هستيسا وحانا مناسبه لوقب تي كينيستا حالي قاسي كسو قيب قلي مسؤولين كسعده شركه سم كيبل وسيرو حلبانو اي مرتشرف كالدوان وحانا غورين تي بحال قاسي كهالي مدحا حرير كددوينها اي شركه سم كيبل عبدالرساق حسن ركوب وحانو كور بحيي حالي قل لباده اي كنتي شركه سم كيبل waxaa la yiraahdaa tu afrika guud ahaan xarkaha badda hoostooda mara ee caalamka waa xadhiga ugu dheer 54,000 oo mayl ayaa lagu qiyaasaa waxa uu isaga talaabaa 33 dal waxa ka faa'iideysta 3 qaybood oo qayb ka mid ah dadka dunida ku nool ee internet isticmaala 1.9 billion dad ah ayaa xadhigan ka faa'iideysta waxa uu isaga talaabaa qaaradaha Yurub Afrika iyo Asia ee cid walba taariikhda waxba u gudanta annaga taariikhda waxa noo gudtay midoonta inaanu Soomaaliland u jideynay xagga technology-ga haday dhul qodis tahay oo xadhigaygu xagu soo maray aad ogtihiin haday tahay keenitaanka xarkaha caalamiga ah oo xarkahanu keenaa xarka caalamiga yihiin kanina uu ka sii xag jiro oo xadhigi dunida ugu dheeraa u yahay waxa iyaguna halkaasii ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani waxaana shirkadda Sam Cable ay ku hambalyeen inay keento xadhigi labaad ee internet-ka ee badda hoostiisa mara waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Sam Cable oo runtii horumar la taaban karo ka sameysay dalka Soomaaliland dhamaantii horena waxyaabo fara badan oo horumar keentay runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta horumaradii aanu ka wadnay dalka mid ka mid ah aad nagala soo qayb gashaan furitaankiisii runtiina waa himilo muddo badan soo socotay in ka badan 10 sano aanu ku hamiyeynay annagoo Soomaaliland ujeeddadeedu ahayd in dunida ay dhinaceeda ka raacdo waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sam Cable oo runtii xadhigii labaad international-ka ha keentay taasoo ka dhigaysa inuu bilaabo habkii tiknoolajiyadda ee base-ka ay u noqonaysay berberi runtii waa Soomaaliland iyo reer saaxilba oo u sharaf in maanta la keeno cable-kii labaad muddo bil ah oo runtii ay noqon doonto degmada berbera habkii qaybin lahaa anu mid uma sheegayaa kaliya tilmaamaya waxa weeye maanta iyo bishan 15-keedii oo xadhigii hore labada xadhig ee hore waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin fiber optic corridor sida berbera corridor ay dekedda berbera u tahay in maanta aanu helay macluumaadka adduunka la isweydaarsanaya dekeddii uu ka soo degi lahaa inaanu maanta iyo maalinta hore dhagax dhignay maanta waa 25-kii bishii shanaad bisha shanaad gudaheega waa markii labaad halkan istaagnay ee mashruucan ku la mid ah anaga ka soo jiidnay ta waxa weeyaan waxaan arrintu waxay weeyaan dadkii ku dhiirsaday oo maanta aan u taaganay maxamed oo saciid kambaligiisa Sam Cable ku dhiirsaday in Soomaaliland ay soo gaarsiiyaan meesha maanta ay taagan tahay waan u arkayaba inagu inagu la yidhgareynna Afrika aad iyo aad bay horta aan u boogaadinayaa waxaan halkan aan uga mahadnaqayaa oo aad ugu soo dhaweynayaa shirkadda Sam Cable oo xarigii labaad muddada bisha ku keentay oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin inaad xariga keentaan qayb weynaad ka noqotaan horumarinta tiknoolajiga dalka waa markii labaad ee shirkadda Sam Cable ay keento xariga badda hoostiisa mara ee internet-ka Cabdirsaaq Qasin telefishinka saab berbera